بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك. كل عام وأنتم بخير. وحان وهم بلينا يا لمن مسلمين تا ملك استوى يجوعان. قارهان تدك الصوماليات مناسبة دم بركيسن عيد الفطر. بشي رمضان وحيكون سنتونيد عباده صدقوا يسعفن يدو هبين يا معلم با اينو الله كبريني دم داف نحريس يو ان او نغا اقبلو اعماشنا ونكسن ولا ليال وحان دي كبورنايا ان اينو سي جوجتنو دقمده ونكسن اي اينو مدنانتا سيني مددي بشي رمضان كواس ويغو هريسو كالمده يو اوغرغاريدا ددكينا دنيرتا كشقينتا danta guud iyo ducada ku aadan inuu alle inoo wanaajiyo dalkeena naguna galado amni xasilooni iyo barwaaqo munaasabada ciida waxaan doonayaa inaan farxadeeda si gaar ah u la qaybsado xaliyeyada ciidamada qalbka sida ee Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinba u taagan xaqiijinta amniga shacabka Soomaaliyeed iyo difaaca dalka iyo sharafta dalkeena iyagoo u huraya waxa ugu qaalisan ee qof bini aadana uu ku bixiyo taasoo ah naftooda iyo noloshooda in shacabka Soomaaliyeed sanadihii la soo dhaafay ay si nabad ah ku soomeen bisha Ramadaan waxay ku timid Alla faligiis ka sokow halgan iyo hawl badan oo ay qabteen ciidanka Soomaaliyeed maadaama uu jiro cadow argagixiso ah oo duulaan ku ah dalkeena cadaystayna inuu xoojiyo dagartooda maalmaha cibaadada ee bisha Ramadaan walaalayaal sida aad wada ogsoon tihiin waxa waajib ku ah qof kasta oo muslima oo awood u leh inuu bixiyo fitrada caawa ama illa salaada ciida koor taas oo ah kaalmo aynu ku kabayno nolosha dadkeena danyarta ah arintani waxa ay ina xusuusinaysaa ahmiyadda ay leedahay inaan isu naxariisano kana warqabno dadka waalahena ah ee nugul waxaan Alla ka baryayaa inuu ciidan ciideeda kale nugu gaarsiiyo amal iyo cibaado san dalkeena iyo dadkeena uu ku manaysto naxariis horumar iyo barwaaqo ciid mubaarak wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.